Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay ugu dhacday 13 sano ka hor, sidoo kale waxaa jira wiil la yiraahdo Sam. Sam waxaa isbaranay waa hore, laakiin gabadhii saaxiibo ahaayeen aniguna iga doortay. Laakiin xaafadda dhibaato badan ay igu haysato, oo mara xataa waxaa damcay nolosheyda inaan isdhaafiyo. Way hooyaday shaqada iga badisa, anigana shaqada ma jecli. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Ikraan. Haddaba hooyaday way imaaday subax dambaano meesha fadhina. Hadda wiilka ka hor kumaan oran miya? Weelashan waxaa u dhaqweyday qaxitaa ilaa saacadan maadan karine. Waa 9 saac. Anigii saaxiibkay Sam xiriirkeena aad buu u wanaagsanaa, waa isjeclaan, laakiin wuu iqiyaanay. Oo gabar la yiraahda Alison ayuu bartay. Haddaba gabadhan wuxuu ku qancin jiray inuu guursanayo, anigana waa ka masiiri jiray. Waa markaas da'daydu waxay ahayd 16 sano. Uu wacaa wuxuu ku leeyay saaxiibay, mar dhow isdiyaari haddii waxaa aadeyna xaflad. Anigana waxaan go'aansaday ninkan sirihiisa dhan inaan kombyuutarka ka baaro. Waa khiyaanoolo weyn oo igu noqday. Wiilkan jaceyla u qabo isbuuci 2 mar soo booqan jira, basaa raaci jiray. Subaxii dambe anigoo iska fadhiyo Skype-kayga, fariin aan ku soo dhacday. Fariintana waxay ahayd Alison, gabadhu saaxiibkay jeclaa. Haddaba waxay soo qortay iyo maqal masam, sidoo kale inaad dhintaa iyo wanaagsan. Anigana waxaan ku yiri, maxaa dhaca, ninkaa muxuu kugu sameeyey? Waxay tiri, ninkaa waa qiyaanoole, shabel naagood waa, intaasoo gabdhoodu wadaa. Wah, war ninka maxaa ka qaldan? Waryahay Sam naaga badna ii waraniyo seetahay. Warniyo gabadha la yiraahda Alison maxaa u qiyaantay? Aniga waxaan ku yiri, iga har gabadha ayada iga harweysay, iskuulkan ku kulannay. Waryah, qiyaanoolo weynaa taa, ani noloshaada dambe uma baahnay, xiriirkeena waa soo kala jaraaya. Waxaan furay Facebook-ga Sam oo passwordkiis waan aqaanay. Waxaa arkay fariimo Alison u soo qortay, waa sii dhexgalay, sawir qaabanaa arkay oo Alison ah. Waaya, marka waxaan ku yiri, warheedhe, gabadha maxaa u ceebeynaysaa, u qaabinaysaa? Eyo, gabadhaas ayada jirkeeda ka ganacsato, anigana waa ka faa'iidaystay. Maalintii dambe waxaan soo aadnay meel shopping ah oo bugaagta lagu gado. Haddaba hooyadayaa la socday iyo walaalkay. Waxaaba arkaba gabadha Alison ahayd. Maskaxdayda waxaa isiri, gabadhan soo tiima ahaa arkaysay? Wah, maxay iga jaakiraysaa, hoosii fifiirinaysa, ilaan gabar ceebowda waaye. Gabadhii Alison la oran jiray waxay i tiri, waa ku dilayaa si xun. Waxaan ku yiri, iska daabeynta, waxaas ma samayn kartide. Waan samayn karaa, ciwaankaadan waa aqaanaa. Aniga markaasaa dhidid iga imaaday oo gabadhan dilaayay ahayd. Saamaa wacay, waxaan ku yiri, warheedha gabadhaa ka har, aniga ii hanjab. Waxayna tiri, ninkaa Sam la yiraahdo si xun baa u dilayaa, marka foojignownio. Muddo 1 sano kadib, aniga ninka la yiraahdo Sam waa kala harnay. Waxaan ku yiri, warheedha, aniga iga harniyo, waa qiyaano badan tahay, naaga badnaa lagu yiraahdaa macsalaamo. Waana qiso xanuun badan oo dhacday, fariimo ii soo diri jira, xitaa waa tirtiray dhammaantood. Dhileed asxaabay layga saara. Aniga waxaa ku noolaa New York. Hadda waxaa raadinayay qof qol ila kiraysto, waxaana taagnaa highway-ga. Maalintii dambe anigoo islay talo qolka kula kiraysan doono wiil la yiraahdo Jeka isbaranay, wadadu soo goynayay. Waxaan ku yiri, warheedhe, subaxii dambe waa soo guuray, boorsadaydaa soo xirxirtay. Haddaba ninkan guri qasriyuu ku noolaa, TV screen flado weyna u yaalay. Waxay igu yiri, warheedhe, soo dhowow, shaahada diyaar waayo, wax walboo ku diyaarinaynaa, ha ka walwalin haddee nolosha kuma xumayso. Okay saaxib, aada u maadsantahay, saacaddun waxay ku beegneed 3 saac ee bar subaxnimo. Weligay intaan noolaa sidaan uma cabsanin. Oo ninkan la yiraahdo Jack wuxuu ahaa nin dambiile ah, guriga tuugaa noo soo gashay. Waxay igu yiraahdeen, ninkii la yiraahdo Jack ah, wariya, waan ku dilaynaa, hanti badan oo naga dhaca ninkaase. Walaa ma aqaano anigu, waxu kama ogi arrintaas. Waryaada, orod ka soo baara qololka. Ninkaas hantideena dhan u haystaa, sidoo u dhuuman karaa 5 milyan oo lacaga ku leena, mise adaan ku dilnaa?
يا هوريا ماي ماي هاي دلنا كبار بالقلول كور كما هادا مجالة كي ماذي أهد بانون أحسنا وحا إسلا ساحيب كوالد دلي دونا قل كالوغو صور غلي وريا هي وانو جيف تاميا لعاك تينين واعون تقديمو حباد دا قربا لوغو دفت أنيغا وحا مقلا إشان قرت ساحيب كي حباد دا لوغو دفت وحا إسلا ووردين تي مركي دان بانان كي أصوب حوريا لعاك تينا حاذي سامر كاسا قلول كيسكو قرنسا qabso madaxa gow madaxa lagu dhuftey wariyaha fariisa dhaqso igadaay arantida qabso buug wariyaha ma fariisad wax ma maqashid war saaxiibkee way ka qalay sidaas dhan ha u dilina lacagta ku leedin waa meeqa waa 5 milyan oo lacag ma ka dhiibaysa okay ana ka dhiibay saaxiibkee waa jacla dhibaato gaarsiinin please maanta dhan si u dilayeen garbahan dhiiga ka socday aniga waxa isla saaxiibka uu dhimana adna ma noolaanaysid waa si xun baa loo dilaayay haddaba ninkan wuxuu sameeyey oo isla shaqaysan jireen wuxuu ahaa drug dealer macnaha daroogadii soo dhoofin jireen lacagtooda dhan oo la soo dhuntay ugu dambeyn wuu sheegay wuxuu yiri saaxiib ayaa lacagta meelaha ku qari aad bay u badneyd booliisaana isoo ceyrsaday ee dhib kale ma jira lacagtiina waa idin siinayaa haddaba lacagti meel uu ku qari uu soo bixiy maalinta wixii ka dambeeyey saaxiibkii waa ka gaabsaday ka waran baltuugada sadii dili lahaayeen saacaddan qabrigan ka heseesi lahaa saaxiibkeena waa dembiilo weyn asxaabee lay gasaar waana ku mahadsantiin daawashadiina. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always rapping. Oh my God.